بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. السطر والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. وعين كل احترنا تفسير سورة المائدة قارهان قصدي كصاب سنيد خير بن إسرائيل يمركي أيديدين جهادك وآيات لبي اللبات نبي موسى عليه السلام وحاو غارسيا فرين الى هاي وصافر ان امضا لقوا تشبيي الى يلدغ لبن عدوغودا بيت المقدس. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. يهودنا وساس وقلع مركة قوبتا مقدسة بركيسا وحاهين كراو المروة البددك أولياء إلهية لكن ددك أشرار تاهي مفسدين تاهي قوب مقدسين اي چوغان هوا يدا هذين بريبانو چوغي چرنية لما وقلع واتاسو رير بن إسرائيل بريقا اي مسلمين تاهي وحال فرعين اي قالة لك ساران يجي مركة قالة نغدين اي لغا سارابا واجبة. قالوا مركا وحي لهذه الهرب بنو إسرائيل يا موسى نبي موسى إن فيها وحا كتر مغالدا قدس
qawman jabbaariin, qaar xoog waaweyn, qolo xoog waaweyn. Wa innaa lan nadkhulahaa, annagu geli mayno magaalada Qudus la yidhaah. Nicmeeyey diin iyo islaamnimo ay heleen awgeed. Waxay yidhaahdeen labadaas iyagoo reer Banu Israa'iil dhiiri gelinaya, udkhuluu calayhim albaab, albaabka uga gala, albaabka aan weerarka ka bilowno. Faidaa dakhaltumuuhu, marka albaabka kaga gashaan, fa innakum ghaalibuun, way idinka adkaan doonta. Wa cala allaahi, ilaahay dushiisa, fatawakkaluu, tala saarto ilaahay ku tiirsada. In kuntum mu'miniin, haddaa ilaahay rumaysantiino aa shahaadanaysaan. Qaaluu, markaa reer Banu Israa'iil haddana waxay yidhaahdeen nebi Muuse hadalkii ku soo celiyeenoo kuwaana dardaarankoodii mabay maqale, yaa Muusaa, innaa lan nadkhulahaa abadan, Muuse weligaya geli mayno, maa daamuu fiihaa, intay dhex fadhiyaan kuwaas, kuwa waaweyn intay ku jiraan. Fadhhab anta wa rabbuk, adiga iyo ilaahaagu israacoo, faqaatilaa dagaalama, innaa haahunaa qaaciduun, annagu halkanaan iska yuururaynaaye. Guuldaradaasaa ka dhacday. Reer Banu Israa'iilka caalamul islaami waa tooraynaya imaka, waa kuwa fulayaashaasaha, waa fulayaal fulayaal ku abtirsaday. Marka halkaasaad ka arkaysaa jihaadkii, dulligu halka uu ka raacay waxay ahayd markii horeysayba, cizigii bay diideenoo dhimasho sharaf lena way diideen, dhimasho liidatoo dulli lena way ogolaadeen. Asaasiyaadka uu ku doodo had iyo jeer qofka aan iimaanka lahayn, ama iimaankiisu uu daciifka yahay, ama qiyamkiisi akhlaaqdiisu ay liidato, ayaa ay wax ku saleeyeen. Inta badan nimankan waxaa ka muuqanaya hadalkooda inay niman adab daran oo qallafsan, yaa Muusa bay ku celcelinayaan. Halka ay ahayd yaa Rasuulallaahi, yaa Nabiy Allaahi, ma jiro, yaa Muusa. Waa tii yeedhmadii loo diiday asxaabta, laa tajcaluu ducaa arrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda, yeedhmada dhexdiinna ah oo kale yayta nebigu la mid noqonin. Yeedhmada rasuulku ha noqoto mid ixtiraam iyo sharaf iyo dheeraadkiisu ka muuqanayo. Yaa Muusa bay iska leeyihin. Waxay yidhaahdeen halkan waxaa jooga qaar jabbaariin, kuwa wax tirqiyay oo awood badan oo aan cidiba u bareeri karayn, marka jeer ay ka baxaan dee geli kari mayno. Taasay yidhaahdeen jabbaariintay sheegayaan cafaariid ma aha, macnaha jiman ma aha, malaa'igna ma aha, makhluuq kalena ma aha, waa bani aadam. Bani aadam iyaga oo kale ahuun weeye nimankani. Qofka laakiin marka had iyo jeer fulaynimadu ay ku dhacdo, cidda ka soo horjeeda ayaa wax waaweyn la noqota, wax waaweyn ayay la noqotaa. Marka uu qofku qof shajaac ah oo geesiya yahayna, cidda ka soo horjeeda ayaa la yaryaraata, oo markaa noqota wax uu dee u arkaya inuu isagu ka awood badan karo. Astaamahay ka mid tahay fulaynimada waa astaamaha had iyo jeer abuura rucbiga iyo argagax. Ummaddu ummadda kale ka soo horjeeda ay iskaba celin kari lahayd tiro iyo tayaba marka la eego, haddii ay u arkaan inay yihiin waxaanay u babacdhigi karayn oo kayru caadiya. Buunbuuninta daraaddeed jabbaariin saasay yidhaah, ma galayno ilaa ay ka baxaan. Waa arrimo aan sunnada soo jireenka ah lagu arag. Cada waa ishaysaan inuu kugu casuumo halkaa isku hayseen, waxaan dhicin ba weeye. Cadow baa ishaysaan, dhul iyo deegaan baa isku haysaan iyo dal. Marka inuu ku idhaahdo iska hoo, waa kane, waan kuu banneeyaa iska soo gal inuu ku idhaahdo, na cabdaayo gacalkaa laga helinba. Iyaguna saasay yidhaahdeen xataa yakhrujuu minhaa, jeeray inooga baxa. Waa tan imika ay dadku muslimiinta ahay moodayaan inay uga rumaynayaan. Halkan buurahan Golan Heights nooga kaco, Filistiin baa badh nabadgelyada la dhaafsanayaao, qolo waliba intii ay ka haysatay bay ka sugaysaa inay uga siqaan, oo siday ku degeen iyo siday ku abuuran yihiin imika u yaalaan iyo waxa ay ka filayaan. Israa'iil asuqraa bay imika hayaan, Israa'iil alkubraa bay doonayaan, oo ilaa Shaam iyo Ciraaq gaadha wixii Xijaas ka shisheeya. Iyaguna waxay leeyihin kolba in yar baanu ka siqaynaaye, deena ictiraaf uuno dowladnimada iyada ogolaada. Waa sawir u eg baynu odhan karnaa nimankan yidhi xataa yakhrujuu minha,
qarigaasi iyagu idhaahdeen nimanka Filistiin haysta waxaan sugaynaa bal intay dhulna noo banaynayaan ayay idhaahdeen. Iyagana maantana sidiibaa eegleyn ku ag jooga bal inay noo banaayaan. Wax la isu banaynayaa ma jiree, saasaa la isugu siqayaa ilaa la isbarakicinayo. Haddii ay ka baxaan waanu geli doonaa. Marka waa arrinaan sunnada ka dhicinba, waa sunnadii Ilaahayba khilaafsan yihin, saasay idhaahdeen. Dad iskuma jira cid waloo meel isugu timaadaba cid baa ka soo dhex baxda. Xataa qur-aanka kariimka ah wuxuu xusay faraacinada laftigoodii inuu ka soo baxay mu'minun min aali fircawn yaktumu iimaana, nin markaa mu'min ahaayo iimaankiisa qarinaya oo dee aad ka akhrii karaysa ereyadiisa mugga weyn ee qarada iimaanku ay ka muuqanayso, aad ka akhrii karaysa suuratu Ghaafir ayaa ka soo baxay. Marka labada nin nasku ma cayibin, leannaho midka qaaliga ah ee muhiimka ah dhaxalgalka ahay waxa weeye hadalladooda, hadalladooda qaaliya, hadalladooda cibro iyo cashar leh, hadalladooda guubaaba ah, kuwaasun baa la qaadanaya. Iyagu kay doonayaan ha ahaadeen waa nebigii Yuushac iyo mid kale ayaa aimatu tafsiir kutubahooda ay ku qoraan, laakiin nasku ma cayibin ka yihiin. Qaala rajulaani min alladiina yakhaafuun ancama allahu calayhima udkhuluu calayhim lbaab, waa laba nin. Anaa nasku markuu had iyo jeer cabbiro nin, waxa ay tilmaamaysaa in qofkan uu raganimo u qiray nasku. Rajul marka la leeyahay rijaalu laa tulhiihim min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llaha calayhi, qaala rajulaani, waa rag raga weyn oo raganimadooda aan shaki ku jirin ayaa oo sifooyinkan leh ayaa khadkanna dejiyey guubaabadana keenay, soo jeedin qurux badan oo isugu jirta mid tala saarashana ay ka muuqato, dhiiranaanina ka muuqato, takhtiit askariina uu ka muuqdo. Nimankan Ilaahay wuxuu ku sifeeyey waa sifada wanaagsan ee hadalkan fiican ka keenayse. Laba sifo Ilaahay wuxuu yidhi yakhaafuun, way cabsanayaan. Maaha inay ka cabsanayaan cadowga, kuwii cabsanaya hadalka yidhaahdeen cadow ka cabsanaya soo aragna, laakiin kuwan Ilaahay bay ka cabsanayaan, kuwani Ilaahay bay ka cabsanayaan. Qofkuna hadduu Ilaahay ka cabsanayo dee meeshii cabsidu way buuxdaa, cid kale kama cabsanayo. Ilaahay baa u nicmeeyey oo waxyaabaha loogu nicmeeyey ka mid tahayba cabsidan Ilaahay, iyo iimaanka iyo diinta iyo islaamnimada iyo raganimada iyo shajaacada iyo tusaalenimada. Ilaahay uu dee ummadda tusaale uga dhigay, albaabka uga gala way eegaan. Oo macnaha albaabka uga gala waxay tilmaamaysaa had iyo jeer dadku marka ay dee cadow la dagaalamayaan in lagama maarmaan ay tahay takhtiidkii askariga ahaa iyo kaartadii ay samayn lahaayeen laga guulaysan lahaa cadowga, waa in lagu talagalaa oo cadowga cilmiga uu isticmaalayo kale uu meesha yaalaa, oo dadka intii khasaare laga fursan karo iyo dhimasho inay ka nabadgalaan iyo in la horreysiiyo isbadbaadinta, in la horreysiiyo waa arrin runtii ku xisaabtankeeda leh. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hababku u dagaalgeli jiray bay ka mid ahayd. Marka waa meesha ugu jilicsan in albaabka laga galo, waayo inta kale waa qalcad adag. Albaabkaasi in loo bareedho oo halkaa u jilicdasan laga weeraro, sidaasaa iyagana u naxdin badan una sahlan colka, waynu ka adkaanayna. Laakiin lama ictimaadayo, lama cuskanayo awooday dadku leeyihiin, lama cuskanayo kaarta iyo khad wanaagsanoo ay dejiyeen oo keliya, laakiin maxaa la cuskanayaa? Wacala allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Nimankaasi saasay yidhaan, war ilaahay inaan tala saaranno, arrin wanaagsanoo lagu dagaalamana aan keenno, aan dhiiranana, waa saddex arrimood oo muhiima. Cadowga kama tira yarin bay leeyihiin, dalkeennina waa haystaa, marka saasaynu kaga xorayn karaynaa, hayna daciifinin. Nimankii xaggoodii ma eegin oo inaan taladu ka go'aynin bay arkayaane Muuse mar labaad ku jeedsadeen, yaa Muusa innaa lanadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha fadhhab anta warabbuka faqaatilha inna haahunaa qaaciduun. Hadal taariikhdu ay qorto mid ka xuni ma jiro oo cid laga soo wariyo Ilaahay, laakiin saasuu uga soo wariyay nimankaa subxaana. Inaanay ummadda islaamka hadalkaasoo kale ka soo noqonin oonu ka imanin oonay rasuulkoodana ku odhan madaxdoodana ku odhanin, taasaa Ilaahay ummaddan ugu sheegaya. Abadan lan markeeda hore waa xuruufu ta'biid, xuruufta loo isticmaalo weeye, wixii marka abadiya sida lan taraanii, weligaa ay arki maysintaada duyada joogta. Marka lan nadkhulahaa
lan nabraxa calayhi caakifiin, abadanna way sii raaciyeen, maa daamuu fiihaana way raaciyeen. Saddex jeerba hadalkaas quus leeyah, weligayo intay joogaan ma gelayna bay dhah, nagtay xarfiyeen si adag. Waxaa ka sii daran markaa gaalnimada ay ku dhawaaqeen oo waxay idhah adigee ilaahay israacoo soo dagaalama, annagu kuma jirnona laguma hadlayo. Waa fulaynimo taariikhdu ay qortay oo la akhriyayo, ilaa an yaritha allahu alarda waman calayha ayaa la akhriyaya. Intaa dadka filistiiniinta ay dagaalamayaan, waxa ay kula dagaalamayaan waa hubka casriga ah ee ameerika siisa wey, ee ciriyo dhulba laga soo ridayo, halka kuwan laga yaabo 10 sannadood intee oo qof inay noqdaan 200 oo qof, hadaanay kumayaalba noqon, kuwan lama hayo, lama hayo. Fariimaha waaweyna la dirayo ee meesha fog la iskaga midaaminaya ku xisaabtamaya way nimankii saasay yidhaahdeen. Waxaa farqi weyne u dhexeeya hadalkan reer banu Israa'iil ay ku yidhaahdeen nabigoodii nabi Muuse, iyo hadalkii ay ku yidhaahdeen asxaabtii nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkoodii ay ku yidhaahdeen nabi Maxamed maalintii Beder. Maalintii Beder markuu nebigu arkay safarkii lagu socday ee jidgoynta loo gelaya inuu baxsaday oo Abi Sufyaan badbaado xeebta maray, culweyne gaaladu ay soo direen oo 3 jeer ku soo laabmaya ciidanka muslimiintana halkan uu soo fadhiyo asxaabtu la tashaday. La tashiguna hadiyo jeer qofka bani aadamka ah wuxuu keenaa inuu aada isu tiriyo, wuxuu keenaa go'aanka uu soo jeediyey marka la yidhaahdo fuli inay sahlanaato, inaad amar siiso qofka oo tidhaa waxaa qabo, iyo inaad tidhaahda maxaynu yeellaa uu soo jeedo idhaa waxa aan yeello waaye kula qaatay aan fulin, haddaba way kala miisaan badan tahay. Saasuu ku xisaabtami jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, tibqan liqowlihi tacaala washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakkal cala allah, la tasho go'aankana gaad oo u go'aami. War waxaynu yeellaa Abubakar baa hadlay, Cumar baa hadlay, asxaabtii muhaajiriinta ahayd baa hadlay, dee waa ishorranahaye meel aynu u kala warwareegnaa ma jiree, yaan kala calaf qaadna baa lay. Dabadna nebigu haddana uu sii wadaa wuxuu lahaa ashiiruu calaya ayuhannaas, wardadow soo jeedinta wada oo arrinkaa joojinine maxay idinla tahay. Sacd ibnu Mucaad saxaabiga la odhan jiro salaadiintii reer ansaareed ka mid ahaa ayaa wuxuu fahmay khadkii nebiga iyo siduu u hadlayo, wuxuu ihi waxaan u malaynayaa inaad annaga reer ansaareed haddaanu nahayo colka meesha maraya intiisa badan iyo reer Madiina inaad u jeedaabaan filaya. Haa buu dhe wad, waxaan ku leeyahay buu dhe, haddaad amar nagu siiso baddaa imika casa dhinaca ay naga xigtay inaynu galo oo colku galo isagoon dooni iyo markabtoona wadanin, la khudnaa macak, waa kula gelaynaa xagga hore iyo xagga dambeba waa ka dagaalamaynaa, odhan mayna sidii reer banu Israa'iil ay yidhaahdeen adiga iyo ilaahaagu israacoo soo dagaalama, odhan mayno, laakiin dhan walba waa ka dagaalamayna, nana arki maysid inaanu dad fulayaalana. Maa takhallafa minaa rajulun waaxid, nin quri kaa hari maayo. Wamaa takrahu an talqaa binaa caduwanaa qadan, wamaa nakrahu an talqaa binaa caduwanaa qadan, mana diidayna inaanu cadowga ku raacno berito. Wa innaa la suburun fi lxarbi suduqun fi lliqaa, waxaan kuu sheegayaa dagaalka inaanu xejisan doonno, inaanu sabri doonno, inaanaan soo yaaci doonin. ilaahay tala saaro ka dhaqaaji. Fasura rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu markaasuu farxay, dabeetana colkiibuu dhaqaajiyey, waa kii ku bilaabay sayuhzamul jamcu wa yuwalluuna dubur bal saacatu mawciduhum wa saacatu adhaa wa amar. Waa laba ummadoodoo kala tagsan weyn oo qolana taariikhda ilaahay qur-aanka uu ku xusay sidaas ayay ka wareysay qolana sidaas, farqigaasaa u dhexeeya. Marka qolana dadkoodii iyo diintoodiiba waa duleeyeen oo reer banu Israa'iil bay ahaayeen, oo sidaa Fircoon uga baqdeen bay kuwana uga baqdeen, qolana dal iyo dad iyo caalamkaba way ciseeyeen asxaabtii nabiga ridwaanullaahi calayhi waardaahum. Marka halkaa waxaad ka arki karaysa asbaabta marka dee dad la ishayo oo umada shisheeye kolka la ishayo inay lagama maarmaan tahay wixii diyaar garow ah, dadka tiradooda iyo hubkooda iyo tayadooda intaba inay diyaarsadaan, inay sidii ay ku guulaysan lahaayeen iyo takhtiidkii caskariga ahaa sameeyaan, ducadii iyo tala saarashadii ilaahayna inay ogaadaan. Qaala, markaa nebi Muuse wuxuu yidhi rabbi ilaahaygiiyow innii anigu laa amliku, ma hayo fara, kuma hayo ilaa nafsii wa akhii, naftaydiiyo walaalkay ayuun baan hayaaba, fafruq
ilaahayowna kala saar baynana annaga iyo wa bayna alqawmi alfaasiqiin dadkaa faasiqiinta annaga iyo kuwa faasiqiinta ilaahayowna kala saar. qaala markaa ilaahay waxa uhi fainnahaa magaaladaas qudus muxaramatun calayhim waa ka mamnuuc waa laga xaaraantinimeeyey 40 sanatan afartan sannadood bay mamnuuc ka toonay galayn yatiihuuna fi lard dhulkun bay ku dawaqsanaan doonaan ay ku wareersanaan doonaan falaa ta'sa ha u murugoonin cala alqawmi alfaasiqiin kuwa ilaahay ka fogaaday. nabigaasi cabashadaas u soo gudbiyey cidi gacanta iguma jirta buu leeyahay cidda aan tirsanayaa waa anigiyo walaalka oo labadan muxuu nin u tirin waayey allahu aclam wuxuu u tirin waayey miisaankooda way lahaayeen miyuu ku kalsoonaan waayey ma waxaanay gaadhsiisnayn labadoodaanay darajadooda dabcan ilaa rasuul ilaahay darajadooda ma gaadhsiisna laakiin dee maqaalkan fiican ha laga wariyee ama waa laga yaabaa inaanu hadalkoodan maqlin ama waa laga yaabaa inuu dareensan yahay cidda isku kalsooni badan ku qabaa inay labadan u yihiin labadooda anigi iyo walaalkay haaruun ayaa dagaalkaa u diyaara buu dagaalka intaasumaa fara ku haya ilaahu kuwana kala furdaami haddaad doonaysa halaag haddaad doonaysa jihaadka ka dhaaf meeshaad doonaysa ilaahay u geey dabeedna ilaahay wuxuu ku cuqubeeyey goobtii barakaysnayd ilaahay uu barakeeyey iyo maqarkii ambiyada iyo goobtii muqadaska ahayd ee laga haystay 40 sannadoodba ma galayaan baalay waa ka xaraamsan tahay waxaa kaloo lagu cuqubeeyey inay taahiin noqdaan dhulka ku wareeraa oo muddo dheer ay dawakhaa iyo wareerkaa ku jiraan 40 sannadood waa cuqubo ku dhacday oo dadku markay amarka ilaahay diidaan wixii ay ku ciisi ku heli lahaayeen marka ay diidaan waxa hanti u ah ee xaasil u ahay waa dulliuun. marka haddaba ilaahay wuxuu yidhi kol haddaad faasiqiin ku xukuntay oo aad tidhi nimankaas waa faasiqiin fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin dee faasiq adaaba sheegay inay faasiqiin yihiine faasiq abaalkiisii buu helayaaye oo ilaahay baa dullaynaye dee ha u murugoyninoo ilaahay u tolkay maxaa sidan u yeeshay ha odhan hadhow cabashada iga jir oo iga ilaali cabashada sidaasaa ilaahay uga afeef dhigtay. sidaasay dabeedna muddadaa loo ballan qaaday tiihaasay galeen sideeba u wareersanaayeen ta waa in dadnimadoodii iyo diintoodii iyo dalkoodiiba nuqsaanay ku dhacday. mararka qaarkood waxay culimmadu tilmaamaan tiihaas inuu ahaa iyaga oo markay guuraan dhulku la wareego halkii ay saaka ka guureen ku soo noqda marka ay isdhaahdaan wax kororsada dibun baa loo celiyaa marka dulli fara badan oo noocaas ayaa nimankaa ku dhacay. saasaa ilaahay subxaana oo taariikhdaasu reebay oo nimankaa uu ka soo gudbiyey oo qur-aanka kariimka dhexdiisa aynu ku haynaa ummadda islaamka ana waxaa loogu sheegayaa waxa dadkaa ay ku dib dhaceen dulligu ugu dhacay inaana iyaguna dib ugu noqonin waaya waxaa halkan ilaahay ku xusayaa qisatu ibnay aadam labadii ilmo aadam oo magacooda culammada taariikhdu ay yidhaahdaan waxaa loodhan jiray qaabiil iyo haabiil qisadoodiiba halkan ilaahay ku xusaya. munaasabadda ka dhaxaysa qisadan iyo qisada hore waxa ay noqon kartaa bay leeyihiin culimmadu qisadaa hore dulmi baa ku jiray dadkaasi dalkoodii iyo dadkoodiiba ay dulmiyeen iyo diin la-aan marka dulli baa ka dhacay halkanna dulmi baa ka muuqda marka caaqibatu adulmu lwakhiim dulmiga had iyo jeer cidhibtiisuna waa guuldarro iyo murugo qisada markaa murugadaasaa ka muuqanaya iyo dulligan cid uga horeysa iyo dulmigan oo markaa midana bani aadam uu ku dhacay dhan labaad haddii laga eego waxaa kaloo munaasabaddu ay noqon kartaa had iyo jeer dadku marka ay diidaan nacabka ama cadowga shisheeye ee colka ku ah een cidiba isku haysanin colaadiisa inay la dagaalamaan ay iska celiyaan markay diidaan dabcan tamartoodii iyo awooddii ay lahaayeen gacalkoodii iyo sokeeyahooday ula soo jeedsadaan hadday diideen awooddan ciddii lala qaabili lahaa ee lagaga aarsan lahaa ee la iskaga celin lahaa sharaf lagu heli lahaa inay ula kacaan hadday diidaan dhinaca sokeeyuun bay ula kacaan oo gudahooda islaayaa marka waxaa halkan ka muuqanaya
ee ilmo bani aadamo dee walaalaba ahoo kaws kaga siiyey asaa muuqanaysa. Waa arrin jirta wey, waana ta dadka muslimiinta aad ka arkayso markuu ilaahay sifeynayo nebi maxamed iyo asxaabtiisa waxa uu ku sifeeyey muxamedun rasuulullaahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, waa sifa ay leeyihiin wey. Fasawfa yaati llaahu biqowmin adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Marka arrintii dabarag bay u dhacday oo dadkii marka ay cadowgii u dabceen iyagii waa isku adkaaday. Dadka muslimiinta ay markay isu yimaadaan wax yar kuma kala baxaan, dowladahooda iyo qabaa'ilkooda iyo shirarkooda oo dhan caalamulislaami waxa qaata xad yaray leeyihiin, iyo ceel baadrool ay isku qabsadeen, iyo muran iyo jaafaajiriq dhexdooda ah ayuunbaa kolba laba boqor ama laba mas-uulunbaa iscaayo kala joojiyadaasunbay ku dhammaata. Qabaa'ilkooduna waa saas oo kale. Halka ummadaha kale istaraatiijiyada dhaadheer ay leeyihiin oo khilaafkoodu noqdo mid la asturo marka arrimaha guud lahayo. Marka xumaanta ay leedahay dhiigga sokeeyuhu ayaa halkan qisadan ilaahay uu ku muujinaya iyo nataa'ijka sokeeyaha markaynu leenahayna waxaynu uga jeednaa dee dadka muslimiinta ahu qofka imaalayna waa sokeeye, ka aan imaan lahayna waa shisheeye, siday soomaalidu u yaqaanaan reer hebelka jaarka la ama isku ardaa yihiinna waa sokeeye, kuwa ardaaga fogihiina shisheeye u yaqaanaa. Mustalaxii noocaaha uma jeedno. Mustalaxan aynu isticmaalaynaa waxa weeyaan qofka dee islaamahe iimaanlahe markaa isku uma tihiinna waa sokeeye, kii intaa laga waayana waa shisheeye. Ereyga sasaynu u qaadanayna. Qisadu markaa munaasabada ah ayay leedahay oo labada qiso ee habka laysugu xidhaya noocaasu noqon karaa. Waana had iyo jeer munaasabada aayaadka qur-aanka ka dhexaysa marka la raadinayo la sheegayo daruuri maaha mar walba munaasabad in la helo, waayo qur-aanku waqtiyo kala fog aayaad soo degaba isku xigada, waa intii daahirtan waa marka munaasabada muuqato maa la sheega. Watlu calayhi, waxaad ku dul akhridaa nebi maxamed oo dadka naba abnay aadam, labadii ilmo aadam warkooda bilxaq, warkaasi xaq buu ku sugan yahay, beeni waa ka fogta ama xaqba ku akhri. Id qarrabaa qurbaana, markii ay ilaahay ugu dhowaadeen qurbaan iyo sooriyo iyo allabari, fatuqubila min axadihimaa, labada midkood baa laga aqbalay allabarigii, walam yutaqabal min alaakhari, kii kale lagama aqbalin ducadii sadaqadii uu sameeyey. Qaala kiibaa waxa uu yidhi aan laga aqbalin, la aqtulannaka waan ku dili kan laga aqbalayo. Qaala wuxuu yidhi innamaa yataqabbalu llaahu min almuttaqiin, ilaahay wuxuu ka aqbalaa kuwa isaga ka cabsada. Lain basadta ilaya yadak, haddaad gacantaada ii soo fidiso adoo doonay litaqtulanii si aad ii disho, haddaad gacanta igu soo fidiso si aad ii disho, maa ana bibaasidin yadiya ilayk, maa ana anigu ma ihi bibaasidin mid kuu fidinaya, yadiya gacantayda ilayka adiga kuuma fidinayo, liaqtulaka si aan kuu dilo. Innii akhaafu llaah, anigu ilaahay baan ka cabsanaya, rabb alcaalamiin caalamiinta oo dhan rabbiga u ahaa, innii uriidu anigu waxaan doonayaa buu yidhi, kii markaa abhinaya ka kale ee ilaahay ka aqbalay baa wuxuu yidhi waxaan doonayaa an tabuu'a, inaad la noqotood xambaarato biithmii dembigayga iyo wa ithmika dembigaaga, dembigayga iyo kaaga baad ugu isku fuuqso, fatakuuna dabeedna aad noqoto min asxaabi naar, naarta kuwa la saaxiibkee gala, haddii cidi naar galaysa adigu naar gal oo igu naar galo idilbadee. Wadaalika jazaau aalimiin, dulmi falayaasha abaalkoodu waa sidaa. Fadawacat lahu nafsuhu, waxay u qurxisay naftiisii kii doonaya inuu wax dilo, naftiisii waxay u qurxisay maxay, qatla akhiihi, walaalkii inuu dilo, dilkii walaalkii baa la quruxsanaaday. Faqatalahu, wuu dilay, qaabiil baa haabiil dilay, fa asbaxa min alkhaasiriina, kuwa guuldaraystay buu ka mid noqday. Fabacaa allaahu quraaban, ilaahay baa wuxuu soo diro soo agmariyey tuke, quraabku waa tuke, yabxau fi lard, dhulku baadhaya oo uu qodayaa tukaas, liyuriyahu si uu u tusiyo, kayfa yuwaari, siduu u qarin lahaa, sawata akhiihi, walaalkii maydkiisa, sawata akhiihi, walaalkii xumaystiisa, ila maydkii waa wuxuu aragtidiisa ka xun yahay, tukihii baa tusiyey siduu u qarin lahaa. Qaala, markaa wuxuu yidhi kii qaabiil la odhanaya wax dilay, yaa weylataa, hooggaygae buu yidhi guuldaradaydee, acajastu, miyaan kari waayo oon ka daalay, an akuuna mila hada alquraab, tukahan oo kale inaan la mid noqdo, wah waa ka xumah, miyaan tanna kari waayay buu yidhi aan kan iska aase. Fa uwaariya, aan qariya sawata akhii, walaalkay xumaystiis,
walaalkay geeridiis maydkiisa inaan qariyo oo inta kane kare in leeg inaan karo waa ka xumahay miyaan kari waayo. Faasbaxa wuxuu noqday min annaadimiina, kuwa murugooday ee murugadaas ay ku dhacday. Sidaasaa markaa ilaahay uu subxaana ku xusay halkaa qisadaana. Waa culimada taariikhdu xusaan in arrinta sababteedu ay ahayd labadan ilmo bani aadam, ilmo aadam oo magacoodana qaabiil iyo haabiil lagu xuso inkastoo nasku sheegin, waxa ay guursadeen, waxa marka hore macruuf ahayd in si talantaaliya ay isu guursan jireen ilmo aadam, maadaama dadku dee uu dad kooban ahaay oo yar, si talantaaliya bay isu guursan jireen oo midba ka ay isku uur yihiin ama ay mataanahayiin baa ka kala guursan jiray. Arrintii waxa ay noqotay khilaaf halkaa ka kacay. Qisada noocaasi ha maqasheen, iyadoo runtii kutubaha qaarkoodna way ku sugan tahay, kuma sacata naska. Naska waxa ku caduun sababta ay isku khilaafeen inay ahayd in ay sameeyeen allabari. Allabari markaynu leenahay allabari iyo duca iyo dee waxaynu ujeednaa tan sadaqada ah ayaynu uga jeednaa. Sadaqay sameeyeen oo qur-aanku ku tilmaamay qurbaan. Qurbaankaas sababta ay u sameeyeen nasku ma sheegin. Inay qisada aynu ishaarnay tahay iyo inay mid kale tahay nasku ma sheegin. Laakiin nasku wuxuu tilmaamay sababta khilaafkani uu ka yimi waxay ahayd qurbaankii uu sameeyey Haabiil, Ilaahay wuu aqbalay. Qurbaankii ninkan kale uu sameeyey Qaabiil la yidhaahdana lama aqbalin. Oo maxay ku ogaadeen aqbalkay? Laynagu ma ogaana inuu Ilaahay aqbalay in kale. Qurbaanka waynu bixinaa, Ilaahay baynu ka sugnaa inuu naga aqbalo. Laakiin berigaa waxaa jiray qurbaanka la aqbala astaan buu lahaa, astaan ayuu lahaa. Halkaasaa la dhigayay bannaanka ah. Qofku wixii uu sadaqaha uu samaynayo, sadaqadu qofku samaynaya haddii ay tahay raashin iyo haddii ay tahay mid qayrin iyo haddii ay tahay hilibba, halkaasu dhigaya naar baa soo degaysa cunaysa. Ka naartu ay ku soo degtay waa kala aqbalay. Kii baarixi garoobe halkaa cidi ugu tegi weydana isaguna waa ka aan la aqbalin. Warkuba saas ku cadaaba. Waxaa kaloo jiray dee sida nusuustaba ku sugan ma xadiidka saxiixi tilmaamayo arrin kale oo iyadana aqbalkeedu naarta ahaa oo usii markhaati furi karta tan. Marka had iyo jeer ambiyada Ilaahay iyo muuminiintu ay jihaad galaan, qaniimada cadowga laga dhaxlay la ururiyo, haddii la aqbalay dab baa soo degi jiray oo kolkaasaa naartaasi qaadan jirtay. Haddii qaniimada wax tuuga ah lagu sameeyey oo wax laga xaday halkaasi iska ooleysaayo lama aqbalayo. Qaniimaduna siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku xusay, ummadan bay xalaal u ahayd, ummadii hore xalaal uma ahayn. Marka aqbalkeedu wuxuu ahaa inaa cunto, aqbalaanteeduna waxay inay halkaa iska taalo. Laakiin ummadan Ilaahay wuu xalaalayo aqbalkeeda, waxaa la rajaynayaa inagoo intifaacsanay oo wixiiba inaga inagu baxeen oonay meel inaga tegin in haddana Ilaahay naga aqbalo. Waa fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shanta arrimood ee ummadii hore uu kala gaar ahaa ku daray: qaniimadu xalaal uma ahayn cidiga horeysay, anigu baa lay xalaalay qaniimada. Taas waa mowduuc kale, laakiin tan nasku saas u tilmaamo. Kolkii labadii qurbaan ay sameeyeen, qurbaankaas wuxuu doonayaa ahaado. Qaarkood waxay tilmaamaan inuu midi hilib iyo raashin dhigay, ka kalena beer iyo hadhuud iyo wax noocaas ah. Laakiin muhiim ma aha waxa uu qurbaankan yahay, sadaqun buu ahaa. Ninkii isaga ahaa wuu xanaaqay ee magaciisa lagu sheegay Qaabiil, wuxuu warkaa kaygiina muxuu baarixi garoobee meeshan uu ugu soo haray, kaagiina maxaa loo aqbalay meesha uga baxay. Halkaasuu ka bilaabay murankii. Waa arrin aanu ninkan miskiinka ah meesha jooga ducaysanayay gacantaba ku haynin, Ilaahay gacanta ugu hayo. Halkaasuu mariyay, sidee kaaga loo aqbalaa ee kayga loo aqbali waayo? Halkaa waxaad ka arkaysaa inuu ninkan xaasid ahaa, xaasid buu ahaa. Had iyo jeerna waxa xasadka la yidhaahdaa diin iyo dunyaba uu galaa, oo qofka diinna waa lagu xaasidi karaa, cibaadana waa lagu xaasidi karaa,
adduunye lacagna waa lagu xaasidi karaa. Qofka waxaa lagu xaasidaa adduunye oo qura ma noqdo, diinna waa lagu xaasidi karaa. Waaye oo dadka qaarkood baaba xasadkooda uu ka bilaabmaa qof ama diin sheegay ama dad islaaxiyey oo wanaajiyey ama cilmi faafiyeyba, in badan dadka xasadkooda u badan yahay, sida qofka had iyo jeer diintiisu liidata macruufka uu ku yahay. Marka halkaasuu ka bilaabay, see loo aqbalaa arrinkaaga, isagiina bar jawaabtu siiyee, innamaa yataqabbalu llaahu min almuttaqiin. War maxaynu walaal isleenahay buu dee alla kacabsi bay ku xidhantahay, de alla kacabsigii baa rajaynaya, de alla kacabsi walaala kaalay. Marka inuu ninkan wax ku ogaa marka horeba wax ka soo neefneefayeen cabsi la'aanihi ayaa meesha ka muuqanaysa. Dabeetna wuxuu dee aqbalku wuxuu ku xidhan yahay walaal alla kacabsi, waana xaqiiqo jirto, waa qaacida, qaacida weeye. Aqbalka camalka saalixa ahi waxa uu ku xidhan yahay alla kacabsi. Alla kacabsiga asaaskiisuna waa in waxaanad qabanaysaa diinta waafaqsan yahay, daacadnimana ku jirto. Diintu waafaqsan yahay, daacadnimo kol hadduu leeyahay, waxaan aqbal buu leeyahay. Oo taqwa iyo alla kacabsi baa la socda. Aqbalka xoog xoog laguma riixo wey, halkaasuu dhigay. Sidaa markii uu yidhi, meel adag buu arrintiiba ka bilaabay, meel adag ayuu ka bilaabay. Lidalik buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, istaciinuu umuurakum bilkitmaani faina kula dii nicmatin maxsuud. Xadiidkii xasanka ah, arrimiina sir la ogaada, qof kastoo ilaahay uu nicmo siiya oo la xaasidaya. Qof arrinkii suuragala in la qariyo inuu qofku iska qarsado, leannaa xaasidkii baa badan. Marka wadadii ibliis buu hayaa kani, maxaa kan malaa'igtu ay ugu sujuudaysa ama anigu maxaan ugu sujuudaya? De anaaba khayr badan bee, anaa faadila, isaguna waa maftuule, maadaama isna laga abuuray dhooba, anan dab layga abuuray waa kala wanaag. Halkaasuu mariya xasadkiiba halkaade. Wuxuu markaa qaala la aqtulannaka, waa dee arrinku ahaa. Dabeedna wuxuu yihi, lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak, haddaad gacanta ii fidiso si aad ii disho, anugu kuu fidin maaye gacanta. Gacmahaygu way kaa laabayin, way kaa laabayin. Saasuu doortay in walaalkii ay dagaalamaan. Wuxuu ka doortay inaanay arrintu dagaal noqone, dil ay noqoto. Adigu haddaad idilaysa diyaar baad noqon kartaa, laakiin anugu gacan kuu fidin maayo. Fitnada dadka muslimiinta ah dhex maraysa iyo dagaalada dadka muslimiinta ah dhexdooda ka ogmaya marka uu nebigu ka u diidayay dadka, kana waaninaya, wuxuu yidhi, kun khayra ibni aadam, war waxaad la mid noqotaa ka khayr ibni aadam. Labadii ilmo aadamkii khayrka badnaa la mid noqo. Adu waxba hadilin ha lagu dilee, ka doonaya inuu kugu dhagaroobo, taa waxaa tiraa walaal gacanta kuu fidin maayo, haba ku dilay isagu. Saasuu nebigu ku talinayay calayhi salaatu wasalaam qofkii kari kara. Innii akhaafu allaha rabba alcaalamiin, sidaasuu yidhi, ilaahay baa ka cabsanaya, walaal waxaan doonayaa inaad dembigayga iyo kaagaba qaadato, ku naar gasho. Dembigiisu waa kee dee, waaba isaga waaba la dilayaabe. Macnaha haddii aan anigu ku dili lahaa dembi baan geli lahaa, kaa waan ka baaqsanayaa. Adigu dilka aad dilaysana waxaad ka helaysaa, dilkayga aad ka helaysaa dembiga aad galayso. Si kale dembigayga iyo kaagaba inaad dusha u ridato, aan tabua inaad la noqoto wey, dusha u ridato dembigayga iyo kaagaba, ku naar gasho. Oo isaga haddaan waxba dilin dembigiisu muxuu noqon? Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku had iyo jeer marka uu cid godob ka galo maalinta qiyaamahana ilaahay uu xisaabinayo, dembigiisa waa loo xisaabiyaa, waa loo qoraa. Kan uu godobta ka galay wixii uu dembi lahaana intoo la soo ururiya isaga dusha laga saaraa. Qofkan uu godobta ka galay ama ha dila ama waxa ka dhaco ama ha caayo, kaa dembigiisiina waa la soo rarayaa si loo salabeeyo, loo nadiifiyo. Oo qofkaa isaga ahay wixii uu la roorayo dhan kanuu ku reebayaa godobta ka galay, waa laba dembi oo isa saara, dembigii baa laba raar noqonaya oo kanaa lagu biirinaya. Marka saasuu isagiina nadiif buu noqonaya. Naftiisii baa u qurxisay inuu walaalkii dilo, markaasuu dabeedna dilay, waxaanu ka mid noqday kuwa khasaaray. Wuxuu garan waayay si uu aaso meydkiiba, ama muddo dheer agtiisa yaalay, ama waabuu kolba dhan buu qaadqaadaa. Qolfoofkiibaa dabeedna ku dheera, waqtigiisii ku dheeraaday, araggiisiina ku xumaaday. Dee waxba lama dili jirin oo meesha xabaalada ma ahayn bee. Waxa uu garan waayay sidii uu aasi lahaa, ilaahay baa u soo diray tukaha, tukahaasoo mid kale dilay, dabeedna ku aasaya dhulka. Ayaa tusaale loo siiyey
isaguna waa kaa idhiyaa weylataa cajastu an akuuna mila hada lguraab fauwaariya sawata akhi, miyaan ka daalay inaan kanoo kale noqda, ma tukaasoo kale la mid noqon waayo. Dabeedna sidiibu xabaa lagu qado uu ku aasay. Mustafaadaadka qisada aynu ka arkayno ee nooga muuqanaya waxa weeye, labada qof inaanay sinnayn ka weerarka ah iyo ka difaaca, ka isagu gacmaha taaganaya ee qof fitnada diidaya iyo ka oogaya, labadaasi ma sinna ilaahay agtiisa. Kanna waxa uu noqday kaa laga nadiifinaya dembigii, kanna waxa uu yahay kaa naar galaya. waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa qisada waxa la yidhaahdo macsiyada, in marka hore qofka ay u macaan tahay oo shaydaan baa u qurxiya oo u dhalaaliya macsiyada, marka dambena fartu dhexda ka qaniinaa. shaygaas inuu macsiyo yahay astaanta ugu weyna lagu garanaya ka mid, haddii uu qofku wax dilayo iyo hadduu sinaysanayo iyo hadduu khamri cabayo iyo hadduu xoolo bani aadam qaadayo, marka hore waa u quruxsantay. fatawacat lahu nafsuhu qatla akhii, wax quruxsan oo u haliilaya wey. mar alla marka waxaas uu ka dhaco ayuu firdhad buu bilaabaya, hadduu qofsila uu firdhanayaa, haddii uu ama khamri caba ama sinaysto waa kaa isqarinaya, haddii uu xoolo bani aadam dhaco waa iyadana waa baxsanaya. marka murugo ayaa dhacaysa, waa raadka ayay ka mid tahay qisada waa adiga arkaya xagga dambe. fa asbaxa min anaadimiin. waxaa kaloo aynu halka had iyo jeer daacadu iyo shayga cibaadada ah astaantiisa waxaa ka mid a qofku markuu dhammaystiro uu farxaa, farxad buu leeyahay. lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, qofka soomani farxad buu lahaa, qofka salaada tukada farxad buu leeyahay, qofka sadaqa bixiya farxad buu leeyahay, qofka cilmi kororsada cibaado gutaa farxad buu leeyahay. waa laba arrimoodo ay ku kala tagsan yihiin macsiyada iyo daacadu. waxaa kale aynu ka faa'iidaysanaynaa qisada raadka had iyo jeer iyo midhaha laga goosto macsiyada, kaasi ka mid buu ahaa. waxaad arkaysaa aayadda fa asbaxa mid alkhaas wadaalika jazaa'u adh-dhaalimiin fa asbaxa mid alkhaasiriin fa asbaxa min annaadimiin. aayadda saasaa ilaahay uu ku leeyahay, waa dhaalim, waxa weeye khaasir, waxa weeye naadim, waa macsiyada raadkeeda natiijada uu qofku ka dhaxlaya weeye. waxaa kaloo aada arkaysaa qofka bani aadamka ahi shayga cilmiga la yidhaahdo iyo tijaabada iyo waayo aragnimada, walow xayawaan ha ahaadee inuu ka qaadanayo, walow xayawaan ha ahaadee inuu ka faa'iidaysanayo, taana ilaahay baabadee u jideeyo. ninkani markuu asqoobay ee uu garan waayey si uu isaga qariyo qolfoofka walaalkii, quraab baa ilaahay usoo dirayo tuki, waayo aragnimadii xabaasha iyo habku u xabaali lahaa u aasi lahaa wuxuu ka faa'iidaystay xayawaanka. marka waxaad arkaysaa cilmiga iyo tajribada bani aadamda ayo xayawaanka laga faa'iidaysan karaa. lidaalik baa la yidhaahdaa xayawaanada wax badan baa bani aadamku ka faa'iidaystay, injineerinka wax badan baa laga qaatay, cilmi alhandasa wax badan baa laga qaatay, laannahu tawaasunka uu leeyahay iyo sida uu isugu dheeli tiran yahay iyo heerka uu gaadhsiisan yahay khibraddiisa wax ilaahay u tilmaamo oo lagu ilhaamiyey, marka waa handasada heerka u sarraysu gaadhsiisay baa la yidhaahdaa, wax badan baa laga faa'iidaystay. waxaa kaloo aynu ka arkayna halkan dee sida xadiidka rasuulku ba xusay sala allahu calayhi wasalam qisadana ka muuqanaysa, ninkan ahlunaar buu noqday, bal wuxuu nebigu tilmaamay cid kasta oo dil geysata inta adduunyadu jirto qayb buu ku leeyahay kaa qaabi la yidhaah, mid kasta oo gardarro wax ku dila dilkaa dembiga uu ka helay in leeg buu qaabilna ka helaya, way ku rasaysmaysa. man sanna sunnata sayi'atan fa calayhi wizruha wa wizru man camila biha ilaa yowmi alqiyaam, waa lagu rasaynayaa, leannahu wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee dilka jideeyey. qof kastoo xumaan jideeyaana cidda ka daba marta qayb buu leeyahay. marka ninkaasi waxaan uga jeednaa ahlo naar buu noqday isagu, oo sidaa walaalkii tilmaamay fatakuuna min asxaabi naar asbaxa min waa min asxaabi naar buu ka mid noqday. oo haddii caynkaa la yidhaahdo miyaanay murugadani tawbad noqonayn talow,
إلهي وحو لي يا ويلتا عجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي يا ويلتا بو لي طلعي أر مرقودي دي سو كان مرقودي مياني توبت نقرين ما هي توبت معا مركا دعاية دادان ستو وحو كان مرقودي سيني هاي ماها ديلك ولالك لكن إنو قران وايد دريقة دو أسلها بو كان مرقودي سيني يا مسكين وحو كف حوية هون إنو قلفاف كان ماشا أكتيسا ku qurmay un maareen kari waayay buu ka xunyo u leeyahay ar waan ka xumaayay ma inaan sidan u aasi lahayn inay ayaan hore u fahmay taas uu ka xunyo laakiin dilkii mu soo qaadin walaalkay baan dilayo halkaasan dhagar qaba ka noqday ilaahay uga dhaafiyo taa kama murugaysna wuxuu leeyahay maxaan hore ugu garan waayay halkaan isaga aasi lahaa ka saatarteed mu toobad keenin markaas uu dabeytana ka mid noqday ahlunaar waxa kale in halkan ka faa'iideysanaya qisada aan qofka bani aadamka siyaabuhu ilaahay u karaameeyay ka mid tahay in la aaso waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ilaahay uu qofkan ku karaameeyay kala lama yaqdi ma amara falyanzur al-insanu thumma amatahu fa akhbara suratu abasa dhahde thumma amatahu fa akhbara intu ilaahay qofki uurkii hooyadii ka soo badbaadiyay oo calooshii nabadgelyo kaga soo saaray ayaa dabeedna muddo dheer waqti siiyay adduunyadii kolkaasuu geeri ku keenay inuu geeri ku keenay qofkan waa nicmo oo taa wixii o dhan baysa soo gaadhay ilaa ilma bani aadam dunyada soo maraya taa qudhigeed hawl bay ku noqon lahayd marka inuu ilaahay kala socodsiiyay dadka waa wax loogu mana sheegtay waxaa labaad ugu mana sheegtay thumma amaatahu fa aqbara inuu xabaal u sameeyey marka qofku insaanka ahi ee bani aadamka ahi xabaal buu xaq u leeyahay sidaa daraaddeed ba rasuulku sallallahu calayhi wasalam markii adeerkii xamse miidwareenka lagu sameeyey ee isna uu yidhi miidwareen baan samayn doonaa ilaahay waa kii u diiday bal waxa uu isticmaali jiray maydadka gaalada u aasay rasuulku sallallahu calayhi wasalam waa kii dee beder qoladii uu ku laayay qaliibka ku asturay marka karaamo insaanku guud ahaanba gaalkiisa iyo islaamkiisu iska leeyahay ayay noqotay taasina waxa weeyaan saw ah ay aayaddu ku tilmaantay sawata akhiihi walaalkii xumaystiisa macnaha meydkiio halkaa yaallo oo qofkii bani aadamka qoladu doonayaba ha ahaadee dadka kaley dhibaysa kana nixinaysa saa darteed baa markaa asturiddaas isaga karaamo ay u noqotay waaya qisada xaalkeedu waa kaa cibarkeeda iyo casharada ay laga faa'iidaysanayaana waxa weeye dilka sokeeyaha iyo qofkii muslimka ahaa ee qariibka ahaayo aad disho ilaahay agtiisiiyo ummadda agteedaba xumaanta ay leedahay waxaa lagu tilmaami karaa qofkii oo jirkiisii un gooyey jirkiisii iyo waaxdiisii qayb ka mid a intuu bir qaatay uun jaray ama ha aasa ama ha ka tagee muuqaalkaasay leedahay ilaahay agtiisiiyo ummadda agteedaba falxumadaa waaya min ajli dalika buu ilaahay min ajli dalik taa daraaddeed dhacdadaa ilmo bani aadam ka dhacday dhexdooda ee qaabiilu kaa kala dilay daraaddeed katabnaa calaa bani israa'iil reer banu israa'iil waxa aanu ku qornay oonu sharcigoogu jidaynay annahu man qatala qofka dila nafsan qofka nafti leh biqayri nafsi nafaa naf kala dilin biqayri qatli nafsi naf aan naf kala dilin qofka dila aw fasaadin fi lard biqayri fasaadin fi lard iyadoonu qofkani dhulka fasahaadinin qofka dila fakaannamaa qatala annaasa jamiica waaba isagoo dadkii oo dhan laayay oo kale waman axyaaha qofka naf nooleeya naftaa nooleeya badbaadiya fakaannamaa wuxuu ka dhigan yahay axya annaasa jamiican isagoo dadkii oo dhan nooleeya oo kale walaqad jaa'atum way u timi rusulunaa bilbayinaat reer banu israa'iil rusushaydii baa ula yimi waxyigii cadcadaa thumma intii bayinaadkaasi aw yimaadeen kadib ina kaiiran minhum in badanoo iyaga ka midihii bacda dalik waxyigaa kadib fi lardi la musrifuun waa kuwa dhulka fasaadinaya israaf bay ku samaynayaan dhulka iyo xadgudub min ajli dalik dilkaa dhacay gardarada ahaa daraaddeed qiimaynta ilaahay uu kutubaha hore ku jireeyey keennanna uu inoogu jidaynaya aayaddan aynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye hadduu qofku naf dilo waaba isagoo dadkii wada dilo kale hadduu qofku naf badbaadiyo waaba isagoo hee dadkii oo dhan wada badbaadiya oo kale kaasuu ka dhigan yahay culimmadu marka ay sii taxliilinayaan waxa ay leeyihin talow tashbiihaasi muxuu noqon karaa qofku hadduu mathal qof dilo iyo hadduu labaatan qof dilo dadkaba sii badan daayo
xagga sharci ahaantana xukunkiisu ma isku midba? Horta dhan kolka laga ego waa isku midoo naartii qofka keliya uu ka helayey, dee tobanka qofu dilayna wuu ka heli. Dilkii lagu abaalmarin lahaa hadduu qof dilana, dee hadduu toban dilana waa lagu abaalmarin, ila dil meel loo dhaafiyo ma hayne. Naar baa ilaahay u ballanqaaday saynu suuratu nisaa kusoo maraynay, ilaa shan qaybood oo cadhadii ilaahay iyo cadaabkiisa ka mid a, intii baa la isugu geyn. Laakiin tafsiirka latiifka ah ima badan oo mucaasiriin ay maraya waxa weeye, kaasi waa jiraa oo kolleyba cuqubo ku yaraanaysaa adduun iyo aakhiraba ma jirto sida loola dhaqmayo. Cuqubo maaliya iyo mid badan iyo mid dunyawi iyo mid ukhrawiyaba uu leeyahay qofkani dil geystay. Marka se meesha yaallaa waxa weeye ilaahay uu tashbiiha uga dhexaysiiyo qofku hadduu qof dilo inuu dadkii oo dhan wada laayo uga dhigan yahay ee tashbiiha loo sameeyey. Nafuhu waa isku karaamo. Dadka dilkooda uu xaraamta yahay shareecaddeennu ay diintay waxa ay leeyihiin gidaar keliya oo ku gudban, waxay leeyihiin xurmo keliya ayay leeyihiin oo ay ka midaysan yihiin. Marka hadduu qofkaasi mid ka soo dulboodo uu soo dilu ku soo cabo mid, gidaarkii kaga gudbanaa inteenna kale uu soo jabiyey inuu jidhaaban waxba ku ahayn. Karaamada qofkaasi uu lahaa kol hadduu jabiyey, intii kalena waa isagoo wada laaya oo wax kaga gudbani ma jiro. Saa darteed baa dadkeennu marka aad fidra ahaan u fiirsato qofka wax dila, waxay idhaahdaan iska ilaaliya hebel, waa dhiig qab eh ama waa dhagar qab eh, war maxaad ula hadashay qaar horuu dilaye, soo lama idhaahdo. War ninkaasi waa gacan ku dhiig loo qaar horuu dilaye, adeer yuu kugu quusanin weeye adigana ha isku taataabanin. Macnaheedu waxa weeye xurmadii kii horeba muu dhowrin, dilkaa u sahlan, saa darteedadna wuu ku dili. Waxa daliil kale u sii ah, dee wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa ku xusay inuu jiray nin maxay 99 dilay, nin sheekha fatwo weydiiyey, nin raahibo meel ku cibaadaysanaya ayuu fatwo weydiiyey, uhi hortoobad ma leeya mee ma lihid buur, muxuu ku sameeyey? Dee ayar iskaga muu tegine, isagiina kow buu kaga siiyey, leanna dayday weyn buu noqdo, uu la qabsaday. Wuu la qabsanayaa qofku marka uu had iyo jeer jariimada noocana isaga laftiisibaa cuqdadaysan, isaga laftiisibaa ya'si iyo quus baa ku jira. Waxa uu leeyahay kolleyba towbad ma lihid, oo intaasaa dishay oo waad ceebaysan tahae, kanna muxuu kaa soo eegaya raaci. Marka gidaar quraa ku wada gudban dadka, karaamo quray wada leeyihin, xurmo quray wada leeyihin. Qofka qoftila waxaad ku xisaabtantaa inaad adiga harkuu jiiday, waxaynu taa uga soconnaa. Haddii maalan qofku uu dilo qof bulshadeenna ka mid oo muslimiinta ah, adigana ay isxigtaan oo tol tihiin, oo adigu aada soo dhaweysataa tidhaahdo war bal halkaad iska fadhiisa, balaayada inta la kala baxaya magaya waxbaa la diyaarinayaae, waxaan waxba ku ahayn inuu adigana kii kugu daro. Adiga laftaadu mas ama abeeso suni ka soo kabacayso ayaad soo xambaarat. Marka waxaa laga yaabaa habeen habeenada ka mid a inuu ku qaniino. Way dhacdayba ninkii ilan nagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqabalay, isagoo xaafadoodii jooga oo diyaaraho qori sita in waxuusan qadhaan, dabeetana kuwii ilaalinaya iyagana u raaciyo oo idhaahdo malaa kuwii ku doondoonaya baa soo guura galay, kuwii ilaalinaya baabu kow kaga siiyeeda. Almuhim, sidaa in loo fahmaa muhiima, oo qofka qof dil dhiiggiisu uu xaaraan yahay soo dilay, adiga laftigaaga aa isxigtaan ee walaalaha tihiin ee tolka tihiin ee gacalka tihiin in uu ku dili karo ogow, waayo xurmadii kaa hadduu jabiyey taadiina wuu jabiyey bay ka dhigantay. Saasuu shareecaddeenna ayay u qiimaysay shayga la yidhaahdo dilka iyo nafaha bani aadamka. Xaggee laga helayaa xuquuqulisaan taa ka weyn? Qofkii qof dilay baa la leeyahay waa mujrimu liljamiic, dadkoo dhan ijraam buu ka galay baa lagu leeyahay, mid la safan iyo mid kaleba, kala safan laftiisu dembiga ka galay. Tan kale waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiican, hadduu qofku qof badbaadiyo oo xurmadiisi iyo karaamadiisi iyo xaquu lahaa uu siiyo, dadkii kalena sidoo kale way ka rajaynayaan. Qofka waxaynu ku ogaanay inuu yahay qof naxariis badan, qof ciddii dhibaata haysta ama cadow haysto ama gaaj haysato ama cudur haysto inuu u gurmado oo badbaadiyo ayaa lagu yaqaanaa. Cadowga haystuu ka badbaadiyaa, gaajada haystuu ka badbaadiyaa, cudurka haystuu ka badbaadiyaa, mahlakada iyo booraanta iyo godka uu kusii dhacayaabuu ka badbaadiyaa. Wuxuu ka dhigayay bulshadeennoo dhan mid gurmad u fidiyey.
karaamada qof kuu ilaaliyay intii kalena waa la karaamo. Taana waa in loo liisteeyaa qofka oo taariikhdiisa loogu daraa oo lagu xisaabtamaa. Qiimeyntaasu qur-aanku saaray cajiibka ah ee xaqa insaanka aad iyo aad u ilaalinaysa. Goormaa qofka la dili karaabaa isweydiin leh uu ka soo reebay Ilaahay? Qofka la dili karayuu ka soo reebo waxa uu yidhi man qatala nafsan bigayri nafsin wanafa naf dilin, hadday naftu nafti shaka waran, iyada waa la dilaya. Oo qofku karaam uu leeyahay isagu markuu wax dilo dee wuxuu mutaystay in la dilo soo maa, leanna isagii baa shaarkii karaamadii iska qaaday, karaamadii Ilaahay uu huuyay isagaa iska qaaday. Marka kaasi kuma jiro bigayri nafsin, hadduu naf dilo oo isaga la dilo laguma eedaysna, macnaa kii xaqu lahaa hadduu dilo. Aw fasaadin fi lardi baatimi, macnaa man qatala nafsan, qofka naf dila naftaasoo weliba bikayri fasaadin fi lardi, aan dhul fasahaadinin, hadday naftani dhulka fasahaadiso oo la dilo ka waran iyada, dee kuma eedaysna qofka cidda dishay, kuma eedaysna qofka dhulka fasahaadiyey. Haddii la dilo isaga dilkiisii laguma dambaabin, kii dilay kuma eedaysna, looma arkayo mid dadkii oo dhan wada laayay, ee waa mid inaga aamusiiyey mufsid buu inaga aamusiyey isagu. Marka labadaa waa laga soo reebay, qofkii qof dilay iyo qofkii wax fasahaadiyey, ka dilaa isaga looma arkayo mid dadkii oo dhan wada laayay. Ee qof aan waxna dilin waxna fasahaadinin, kii dilay ayaa dadkii oo dhan wada laayay baa ka dhigan. Marka dee fasaad fil ard, midalan qofku hadduu gaaldhibo sameeyo dhulkii buu fasahaadiyey, hadduu wax dilo dhulkii buu fasahaadiyey, hadduu sinaysto dhulkii buu fasahaadiyey, hadduu diintii islaamka ka baxo dhulkii buu fasahaadiyey. Waa waxyaabaha qofka lagu dili karo. Gaalnimo waa loo dili karaa waqtiga dee uu mutaysto, mujrim xarbiya noqdo, hadduu zaalil muxsan noqdo oo isagoo xaasilo leh uu sinaysto, dee sharcigeen waa dil buu ahaa. Hadduu murtad noqdo diintii islaamka ka baxa, dil buu ahaa. Hadduu sida aayadda ku xusanba qof dilo, dil buu ahaa. Afartan xaalaba dhulkii buu fasahaadiyey qofkani. Qof dhulkii buu fasaadi. Marka qof aan waxba fasaadin waxba dilin ka dila ayuunba eedan leh. Ilaahay saasuu subxaanah. ولقد جاءتم رسلنا بالبينات رسل سيدي معجزين على العد بي ليماتي معنى هذا هو يرهر بنو إسرائيل عذر دار ما يلهين مركا يددك اللين يين نبياش اللين يين عذر دار ما يلهين وحو البوال وعد بينات رسل يا وحي جالسي ثم إن كثيرا منهم من بعد ذلك في الأرض لمسرفون intii waxyiga ay heleen ay rasuul heleen kadib in badan oo ka mid ah dhulkay fasaadinaya. Saasaa Ilaahay u tilmaamay. Marka waxaad arkaysaa nasku wuxuu isku xidhaya qaybtan dad aayadan soo socotana waa xaddul xiraaba ayay ka warramaysa xil ciqaabeedka qofka jidgoynta ku jira ama qaaticu dariiqa ama dhuljiifka ahay uu leeyahay ayay xusaysa. Marka aayaadkii thaqaafa alcaama bixinaya iyo aayaadkii axkaamta bixinaya iyo aayaadkii xeer ciqaabeedka iyo aayaadkii taariikhda intaasaa iswada laasimsan oo isku lifaaqan oo isu markhaati furaysa oo marka naska uu sheego rabbi haddana sirta ku jirta iyo cibradii iyo casharka ayaa uu ku xidhayaa tii taariikhda ah. Sababtii keenta sharciga isaga ah in ummadaha loo soo dejiyo qisadaasaa sabab u ahayd. Saasaa nasku isugu xidhayaa. Waa manhaj mutakaamila oo aynu uga jeedno kitaab kariimaho Ilaahay ugu talagalay weye dadku inay sidiisa u wada qaataan qaybihiisa kala duwan iyo waqti walba. Allah subxaana wa tacaala. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه أبشر بنور الله والحسنات اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات يا ماهرا بكتاب الله تقرأه أبشر بنور الله والحسنات اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.